ay gobolka oromada ka jiraan sidoo kale waxa uu sheegay in dhibaatooyinkaasi lasoo hadal qaado ama lagaba garaabo oo dowladdu ay sinaba u fiiriso waama dhacdoo faahfaahinayeenu arimahaasi o dhan ka bixin doonaa hadaalla idmo taarikhdu waa labaiyo tobanka novembar sannada labada kun iyo laba iyo labaatanka kusoo dhowaada daawadayaal warkaasi oo faahfaahsan haddii aynu ku soconno magaalada nairobi ee caasimada waddanka kenya waxaa wadahadal ku leh ergooyinka ka kala soconayay dowladda federaalk ee etobiya iyo tblf iyadoo sida aynu la soconno heshiis <muchos> lagu soo gaadhay magaalada britoria ee wadanka koonfurta africa ayaa sidii loo jilcin lahaa loona fulin lahaa heshiiskaasi mar kale ay isugu yimaadeen ergooyinkii labada dhinac ka kala socday oo lagu soo daray taliyayaal ciidan wadahadalada nabadeed ee kenya uga socda taliyayaasha ciidamada etobia iyo tblf iyo sidoo kale dhinacyada ergooyinka labada dhinac ka kale soconaya ayaa wararku ay sheegayaan in ay lasoo gebagabaynayo ama ay u badan tahay in sida ugu dhaksiyaha badan loogu dhawaaqo saxiix horleh waxaana ku jira sidaynu wararka ku helayno qodobo hor leh oo nairobi looga wada hadlay heshiiska cusub ee ay gaadheen tblf iyo dowladda federaalka etobia ilo wareedyo aynula xidinna ayaa waxay sheegayaan in wadahadalka nabadeed oo ay, ay ku jiraan tafaasiisha hanaanka lagu hergelinayo heshiiska iyo yu qodobo dheeri ah oo lagu soo daray wadahadalka dib loo saxiixi doono maalinimada berito haduu aala idmo k iyo tobanka subaxnimo amaba e a m xiliga geeska arica xiligaas ayaa la sheegay in saiix hor leh ay labada dhinac samayn doonaan waxaana nairobi kula sugan oo weli dhex fadhiya ergooyinkii iyo qolyihii dhexdhexaadinta ahaa ee w kahaa midowda africa uu hogaaminayo madaxweynhi horee nigeria oolasobaanjo madaxwyni hore wadanka kenya wurukiyata ergo ka socota marknk

si kastaba heshiiskan oo aragtiyo aad u kala duwan etobiyaanku ay ka qabaanayaan la aqoonin sida uu u hirgeli doono iyad oo axmaarada iyo eritrea labadaba la aaminsan yahay inay adkaan doonto inay ku dhaqmaan dowladda federaak etoiana waxaayba sheegaysaa in inta ugu badan gobolka tigreg ay iyadu gacanta ku dhigtay haddii sidaasi dowladu ay sheegtayna waxaa suurtagal noqon karta in dwladu ay u aragto in aan heshiisba looga baahnayn tblf oo ay awoodeeda wixi loo baahnaa oo dhan oo gobolka tigreg mamulkiisaa ku heli doontodowladaetoia waxay si rasmigamaanta usheegtay in boqolkiiba tobatgobolka tirg ay iyadu gacanta ku hayso oo ciidamada milatrigatia gacanta ku hayaan dhinaca kale tplf ayaa ku edysay ciidamada rtr inay weli sii wadaan duqeynta iyo burburinta goobaha rayadka ee ku yaala gobolkaasi tigreg dagaalada ayaan weli istaagin waxaana soconhaya dagaalo lagu hoobtay oo ciriyo dhul ilaa iyo hadana lama yaqaano sabata dagalladu usii socdaan inkasta oo taliyayaasha ciidamada labada dhinac ay nairobi joogaan oo kuwii hadda aynu ka hadlaynay ay yihiin waxaa la jilcin hayo ee laga wada hadlayana ay tahay sidii loo hirgelin lahaa heshiiska islamarkaasina dagaalka loo joojin lahaa hubkana looga dhigi lahaa tblf qaybaheeda loogu talagalay in laga dhigo hubka tigrega dadka ku nool gobolkaasi tigreega ayaa siyaabo kala duwan u arkay heshiiskani waxaana soo baxaya warar iskhilaafsan tigrg ayaana u muuqda in la dhex galay islamarkaasina la kala jabiyey iyaga oo in badanisuduubnaa waxaa jirawax laaad tlf wtfudhammaanba cidamada ka dagaalamaya gobolka tigrega maamulkooda iyo siyaaiiintoodaiywmrndaaa ujira ee dhinacaas kasoo jeed o dhatlf a waa xibigiinta bada jiraetiawtiadheerka alin iamarkaasina uu hogaamiyo dabrin gabr micael markawaaa tdf

بحنا لي قرب كاتك يا dhinaca kale jowhar maxamed oo si weyn <imitation> looga yaqaano dalka etobia dhowaana jeelka kasoo baxay ahna gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ugu ballaara gobolka oramada ee magaciisa loo soo gaabiyo o fc ayaa waxa uu ka hadlay dagaalada ka socda gobolka ormia waxa uu sheegay in dagaalo aad u haraar gobolka ormia ay kasocdaan jabhada xoreynta ormia ee ola ayaa maalmo waxa ay qabsatay maalmihii lasoo dhaafay magaalada nakameta lagu magacaabo oo ah caasimada gobolka ee deegaanka oromia inkasta oo markii dambe dib ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oromia iska rabsanaya ay uga saareen waxaana jira deegaano kale oo badan oo dagaalo ay ka soconayaan diyaarado ayaa duqeymo xooggan ka fulinhaya gobolka oromada waxaana la sheegay in diyaaradihii ka dagaalamaya gobolka tigrega loo wareejiyay hadda in badan oo ka mid ah dhinaca iyo oromia jowhar maxamed ayaa waxa uu yidhi in kasta oo malaayiin ay ku barakaceen gudaha dalka colaaddaa hadda ka soconaysa gobolka oromada awgeed ma jirto wax yar oo la qirsan yahay dhibaatadooda iska daa inay la bixiyo gargaar lagama maarmaan ah ee waxaaban jirin in la qirsan yahay amaba la ogol yahay in dhibaato loo geystay dad ku nool gobolkaasi amaba ayba dagaalla ka socdaan si ayaa indhaha looga dansaday gobolka oromada waxaa aad u adag inay beesha caalamka iyo hogaanka etoobiya ay diiradda saaraan xaalada sii xumaanaysa ee oromiya dhinacyada dagaalamaya وإني لغو عذاذيا إن أيسا بارت المامات سنين داتك الرأيات أو أي أفريستان ودا هادل سيدا ميلاها كلا اي بياد دي الله دي كسعون هايبا ودا هادل لدا دبالا يو داتك رياد كأه أي ساميين دي الله دو وحا يوبا بلي آن نيمو أو دك دك أه ودقو نيمو إني لو ملايو إن نبت وارتا

waa caasimad gobol oo ay mar qabsatay intugu bada magaaadaasi marka waa jabhad awoodysata hat cidamo aau badan dowladu sibay u yardadasaa marka dhibaatooyinka ka jira gobolka ormada halka ay wax badan ku bixinso dhibaatooyinka dhinaca gobka tigreg wax gargaar a iyowax beel caalam ah oo la gaasiinayo dhibaatooyinka gobolka oromada ma jirto diyaarad ayaa maalmihi lasoo dhaafaya maali eg duqymo ay gystaindad au i ظهري لا ده يا الله ما ينجب أولا ورمي أقلا ده وضع القدم كائن نجاح الله توبي يورك قد ما هاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.